ان انا waxa lagu xukumeeyay sanad state blood saaxiibka yusuf waxa lagu xukumeeyay sanad state blood inantina waxa lagu xukumeeyay sagaal blood inda soo bood baan ku riday wiilkii kale isagoo maqan isagoo laba xidhin laakiin waa la xukumeeyay taa lagu xukumeeyay waxa lagu xukumeeyay sanad state blood waxaan ku dhimaa suuq american uu wana dhagxiyeen haafadii ilaa iyo hadda inta soo baxay haafad baan ku jiray madax kula jiray marka kulli hablaha soomaaliyeed meel baan ka dhacnay muqaalkan aan ku raali gelinayna kulli deena soomaaliyeed ma wanaagsana in kaariyon la saaro ama social media lagu baahiyo khalad dhalinyaro nimo ka yimi buu ahaa marka raali gelin baan ka bixinayna laba bilood uu ka horayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay abdullahi aadan abdi qayraan iyo sidoo kale yuusuf xaybaro oo ka mid ah dhalinyarada magaalada ciirigaabi xarunta gobolka sanaag waxaana lagu xukumeeyay nin walba sanad iyo 8 bilood oo xabsi ah xabsigaasi oo ay ku mutaysteen muuqaal ay ku baahiyeen aalada loo yaqaan TikTok hadaba galabta ayaanu kula kulanay gudaha hotel cadami ee magaalada ciirigaabo qayraan iyo sidoo kale yuusuf xaybaro oo xurriyadoodii dib u helay bal qayraan ugu horeen ku soo dhawow MMTV waxaad baraha bulshada ku baahiseen waliba aalada loo yaqaan TikTok muuqaal aad gabadh kaariyoon ku wadaan bal arintan nooga warran say u dhacday aad yaad baan maasantahay warsame MMTV naad baan ugu mahadcelinayaa muuqaalka galab galba kamid ayaan waxaan ku baahinay baraha bulshada muuqaalka kaariyoonka kaariyoonkana waxaan saarnay gabar Soomaaliyeed marka kulli hablaha Soomaaliyeed meel baan ka dhacnay muuqaalkan aan ku raali gelinayna kulli deena Soomaaliyeed ma wanaagsana in kaariyoon la saaro ama social media lagu baahiyo khalad dhalinyaro nimo ka yimi buu ahaa marka raali gelin baan ka bixinayna taasoo maalmaha kamid nagu dhacday anagoo muuqaal duubnayna team TikTokers ah ayay galab galba kamid nagu soo dhacday inaan muuqaalka duubno anagaan ka fiirsan muuqaalka aad baahiseen ee aalada TikTok ku baahiseen adiga iyo wiilkan iyo gabadh ma ogtahay in milgihi iyo maamuuskii haweenka Soomaaliyeed lahaayeen aad dhulka la gasheen markii hore ma noo galay kadib aan ku ogeyn markii la idin xukumay ee la idin xiray ba ogaatiin qayraan oo haweenku way na dhaleen way noo dhaxeen way noo dhalan doonaan bal arinta galabta haweenkii ma karaa galinaysa aad iyo aad galabta waxa leenahay kulli hablu waa sharaf iyo karaam ay leeyihiin de wayna la dhasheen wayna dhaleen markasta de waxaan adduunka ku joognaa waa dumar Soomaa waa hooyo iyo walaal makaarin gaar ah galin baan ka bixinaynaa khalad dhacay buu ahaa xaliyo qadar dhacay qanaan ma leh dayraan muuqaalka afar qof ayaad ahaydeen saddex waa ka soo muuqateen mid waxa ahayd gabadha kaariyoonka saarnayd ninka kale yuusuf iyo adiga bal kuwii kale iyaga ka war horta afar qof baan ahayn aniga waxa lagu xukumeeyay sanad state blood saaxiibka yuusuf waxa lagu xukumeeyay sanad state blood inantina waxa lagu xukumeeyay sagaal blood inda soo bood baan ku riday wiilkii kale isagoo maqan isagoo laba xidhin laakiin waa la xukumeeyay taa lagu xukumeeyay waxa lagu xukumeeyay sanad state blood muddo lixdan cishaa waxa ku jirteen xabsiga maxaa kala kulanteen wallahi horta waxaan ku sirnay xabsiga magaalada ciirigaabo horta waxaan kula furnay xabsigu waa xabsi wanaagsan rag horta way isku arkaysaa rag isku baranaysa oo dee raggi magaalada ba jeelkaasi ku jiree markaan muddo lixda cashaa ayaan ku jirnay sanad state blood waan ku xukunayn maalin farxad leh ayaan soo baxnay oo yadhiin miyay soo gelayso 16-kii bisha shanaad ayaan soo baxnay marka xabsiga kulli rag baan isku soo baranay dee ragna waa kii soo jaba kulli jaalka waayo aragnimo badan ayaan kusoo qaadanay maadaama mar kula dhalinyar ahayn dib ma ugu noqonaysaan muuqaalka aad hore u baahiseen ama muuqaalada la midka ah kala muqaal waxna kaga imanayaan way kowna way yahay qayraan oo maxaad fariin u dilaysaa dhalinyarada dhigaaga ah ee isticmaasha aaladda TikTok isla markaana siyaabaha kala duwan oo isticmaasha dhalinyarada kulli barta TikTok taa waxa isugu timaada dhalinyaro badan waxa leenahay kulli deewaan aragtaan wax badan way kaga yimaadeen marka kulli wixii dantiin inuu ugu jirto ama dee wax wax xalaal ah inuu kala soo bixino dadkii inta badan TikTok ay ka shaqeeyaan social media oo lacag ay kala soo baxaan lacagtaadana waxa wanaagsan inaad xalaashid waa wax xalaal kaaga soo baxaan marka waxa leenahay kulli wixii nagaga imanayaan dadii dhalinyarnahay inuu iska deeyin ee wixii xagga wanaagsan kulli wax kasteen ka raacaan sanad iyo 8 bilood baa la idin ku xukumay oo maxay ay tahay lixdan cishaa jeelka ku jirteen bal markaa iminka soo baxdeen xurriyadiina dib u heesheen saameyn nooc ma ba bulshadiin kaga timi wallahi saameyn wey ba naga timi hablihii Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku dhimaa suuq American uu wana dhagxiyeen haafadii ilaa iyo hadda inta soo baxay haafad baan ku jiray madax kula jiray raali gelin oo ka bixinaya iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed waa yahay xabsi baad ku soo mutaysatay muuqaalka noocaas ayaa aalada TikTok ku baahiseen bal dib miyaad muuqaalo noocaas u baahinay
aan dib lagama yaabin aanu baahino waayo hablaha iyagu sharaf binaga mudan yihiin is iyo karaam inaga mudan yihiin muqaalkaas runa naga dhacay ee khaladna waa dhacay ee markaa waxaan leenahay hablaha iyaga Soomaaliyeed boqol gilaa qalanta waaniga waa hawarsame kaafi Cabdirashiid aadan maqal iyo muqaal baahiyaha MM Somali TV magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda